marka waxaa la rabaa wacyigelin in la sameeyo sida ugu fudud the ms efect fmarka maxey noqon karta ilen dadka waxaa larabaa in la gaarsiiyo buildaqoon iswaydaarsi ku saabsan sidii dhalinyaradu uga qayb qaadan lahayd nabad dhiska soomaaliya ayaa loo qabtay yarday oo wax ka barata jaamacadaha ugu waaweyn magaalada muqdisho madasha maandis iyo hayadda undp somaaliya ayaa isla soo qaban qaabiyay kulankan ardaydana waxa ay ku baraarujiyeen inay dhallinyaradu yihiin cududa keliya ee soomaaliya ka samata bixin karta colaabaha ragaadiyey iyadoo la xoojinayo xiriirka dowladda iyo dhallinyarada si ay miiska go-aanka gaaridda talo ugu yeeshaan agaasimaha maandhis cabdiraxmaan nuur yuusuf ayaa soo jeediyey in dhalinyarada lagu aamino kaalintooda nabad dhiska soomaaliya maadaama ay bulshada ka yihiin ada ugu badan oo ah boqolkiiba toddobaatan iyo shaninteenna badan kuma aanan soo korin nation awoodi leh surfacekii ama waxqabadkii loo baahnaa aan ka helnay saa daraaddeed waxaa rabnaa idinka inaad noqotaan dadkii furaha u noqon lahaa in jiilasha ka dambeeya ay abuuraan fursad noocaas oo kale a jiilashaiga ka sii dambeeya muhiimada kulankan maanta aanu joogno waxaa waaye in dhallinyarada soomaaliyeed ay imput ku yeeshaan ajendaha caalamiga ah ee y b s ka ama youth bes and security si gaara soomaaliya marka laga hadlaayo contacxka soomaaliya waxaa si guud lagu soo koobaa dhalinyaradu waa cidda ugu weyn ee abuuri kara sustainable bes ama nabad sugan tusaale meelaha colaadaha ay ka jiraan oo ama qabiilada colaadahooda ka dhacaan ama dee colaadaha kale aa naqaan sida argagixisada iyo waxyaalaha lamidka ah dadka ugu badan ee u ah victimka ama dhibanayaasha u ah waa haweenka iyo dhalinyarada waay sidaas daraaddeed waxaa rabnaa soomaaliya nabad ah inaa abuurno soomaaliya dhalinyaradu ay yihiin road modelka nabadda markii laga hadlaayo nabad layidhaahdo hayeh dhalinyarada haloo yeero sidaas daraadeed waxaan rabnaa inaan idinku engage gareyno oo rspectiv idead aqabtaan aan helno si aan anaga u ublish arn la wadaagno dowlada iyo bahwadaagta caalamiga ee runtiinalasaqeujeedada labaad waxawaaye oo dhacdadaau wada joogno inay dhallinyarada soomaaliyeed iyaga wada hadlaan weliba ardayda jaamacadaha ayaan hada isugu yeernay iyagaanrabnaa ina wadahadlaan idinkaa rabnaa inaad wadadoodaan soo saartaan nuxur macno leh su-aalahaan idiin qeybinay nuxurkaas wuxuu noqonayaa maaha nuur halkan keliya ka jeedinaysaane wuxuu noqon doonaa nuxur warbaahinta aan la wadaagno w warbixinta aan ka soo saarno riboodka iyo sidoo kale lagu daabaco waseydyo waaweyn oo caalami ah si adduunku uu ogaado kaalinta dhallinyarada soomaalida ee nabadda sidaas daraadeed waxaan idinka codsanaya inaa ufakertaan sidii qof soomaali ah oo waxa kala dhan aan iska ilaawno oo aan ufakarno qof dhallinyaro ah oo soomaali ah oo rabo wadankiisa inuu contrbutar qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeyndoon waaa dadadawaaarabnaa ishala adu ilam noqoto dacdadii ugu horreysay oo aan iskugu yeeri doono inay bilaa unoqoto dhacdooyin badan oo soo socda oo runtii aan ugu talagalnay in laga soo saaro fikradaha waxtarka leh ardayda jaamacadaha dhigta yusuf axmed oo ka tirsan u n d b somaaliya ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay aqoontooda ku taageeraan sidii nabad waarta dalka loogu soo dabaali lahaa isagoo tilmaamay in u n d b soomaliya ay barbar taagan tahay dhalinyarada

أدب أو فرح سنين أكسو قبل كلو كلن كان ضاد دان أول حيسو أورك دان يرضى عوان كيس وياي نيشا بيس سكور تيا سدي واقع كنا على إن معلق دان أنا قص <applause> سكارة ومتلايو تذكى <applause> باهية قارك قبى سلام مر كارك ترسم أورك دان يرضى مر كرونتي مر لبادي مرستعد أدب أو فرح سنين أكسو قبل كلو كلن كان محمد صوفي سنة شبه لتيفي تي في